صوماليات كدحايا ميسانية دودة إلى شنايان أني وأدمر أه إنت إلى مذبا سدا أيان إذن أرجنا اللي وانا waku aragna dadka shacabka ku hadlayo inaad cunad qabteen ku sameeyeen xaga mukarafanka inaad indhaha kala taagtaagaysiin ina moobeelada qaarkiin la soo baxayo ina moobeelada dadka qaarkood ku duubaysiin anaga waxaan ilaashanaynaa dadkeena iyo dalkeena iyo diinteena kama caajisayno inaan idin daba taagnaano xildhibaano inta codka shacabka ku hadasho kor allah in ka dhig waad idin ilaalinaynaa waxna leedin ma yeeli karo waxaad haysatiin shacabka soomaaliyeed oo isku mid ah oo dalkooda jecel inta qaayimiinta hebelow cabdalle tiimka adigaa isu ah uma yihid dadka soomaaliyeed la joog meesha aad la joogta iyo inta kulamida kaligaa maaha islaamaha dhahaya miisaamiyadii hore wixii hore oo reedhi way tageen waxaa ka xisaabtamayna waxa cusub haqaana u leedihiin waan idin garab joognaa kor allah in ka dhigo annaga waxaad tihiin codkeenni iyo carabkeenni waa inaad noo hadashaan inta toosan waadin garab taagana xaal waxaan arkayay madaxweyneheena sharafta leh walaalkii cali shiikh oo difaacaya madaxweyne ma aha madaxtinimada iyo heykalka dowladnimo ee lagu dhiibay inay qaraabadaada ku difaacdo isku xishooda ummadda soomaaliyeedna ka xishooda haddii wax yaroo xayaa in ku hartay ma aheen inuu walaalkaa ku difaacay waxay ahayd inaa anigoo kale ku difaaca aan waddanka kula joogin markaan kaa arka waxqabadkaaga laakiin waxqabadkaama arkee waddanka imaaraadka iiga eri ciidankaygan ii dhis markaas ayaan ku taageera laakiin walaalkaa isku xishooda nagana xishooda beenti way badatay been la baafiyana waa laga daba tegaa sidaana idiin aragnaa walaalka hadduu u xishoonayo ha ku yiraahda abow xilka iska dhig ee meel fariiso xaj iyo cimro qaado ummadda soomaaliyeedna cafis weydiiso waa kan dhaha walaalkay aan jecel ha aad tahay hadduu ku jecel yahay ha kaa reebo dhibaatadan korkaaga ka muuqato waa habaarka ummadda soomaaliyeed ee ku habaaraysa markay araggaan ay arkaan dad ogaan leed xilba ma aad qabateen laakiin walaalkaa kaama naxayee jeebkiisa ayuu ka naxayaa jeebkiisana waa ku fahamsanahay waa mahadsantaan calaadinu bismi illaahi wakafa asalaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walba oo aad ka joogtaan ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday southern media corporation waxaan diiradda saari doonaa muuqaalkan afar qodob meel adag bay maraysaa xasan sheekh maxamuud iyo turkiga kismaayo puntland waxay ku wareegi doontaa baarlamaanka afartaasi qodob ayaa allaha awoodda leh hadduu ka raalli noqdo balbalaarin doonaa hadda aan idinla hadlayno xarunta looga arrimiyo federaalka soomaaliyeed villa soomaaliya waxaa kulan ku leh madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud iyo safiirka dalka turkiga iyo mas-uuliyiin kale oo la socota hadda ayay ku jiraan villa soomaaliya qolka xafiiska madaxweynaha maxay ka hadlayaan anigu ma garanayo laakiin waxay hadda ka wada hadlayaan way soo bixi doontaa annagana waan ogaan doonnaa ummaddana waan u sheegi doonnaa haddii allaha awoodda leh uu ka raali noqdo haddaba xasan sheekh maxamuud iyo turkiga way kala tageen dhacdada hadda tan taagan kama hadlaayo sideeda ahaan ayaan dhoweyd markii la qarxiyey xerada turksom turkiga wixii ugu dhinnaa xasan sheekh maxamuud iyo dowladdiisii markaasuu quustay horaan turkiga waa la jaajuusay oo dowladdan xasan sheekh u hogaaminayo markii xukunka ay qabsatay isla markii masar ayaa saldhigga jaajuustay
arintaasi waxa u fududeeyay damul jadiid meel adag bay martay tii oo taagan ayaa hadana xeradii saldhiga ugu weyn uu ku leeyahay turkida geeska afrika ayaa la qirxiyay gudaheeda waana caasimadda soomaaliya meelaha ugu amniga badan weeye yacni meesha lagu qirxiyay xeradaasi marka taas ayay ku kala tageen haddana waxay u kulmeen oo villa soomaaliya hadda ay ugu jiraan turkida iyo xasan sheekh maxamuud annagu dib ayaan ka soo sheegi doonaa haddii ilaahay nagu guuleeyaan ogaano laakiin hadda kulanku ay ku jiraan sidoo kale madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud wuxuu doonayaa inuu la kulmo guddoomiyaha baarlamaanka soomaaliya aadan madoobe iyo xasan sheekh maxamuudna meel xun bay hadda kala joogaan caawa aadan madoobe wuxuu leeyahay xasanow mooshinka aniga layga soo gudbiyey ninka soo karkarinayaba ileen waa adiga anigana waa ku caawinayay adigana mooshinka aniga laygu ridaayo ninka soo karkarinaya oo macnihii soo wadaaba tahayba horta aadan madoobe sidaasuu taagan yahay xasan sheekh maxamuud wuxuu leeyahay hadda aadanow aan kulanno caawa waxaan rabaa inaan idinka codsado miisaaniyaddan inaad email marisaan waa qodobka koowaad iyadoo aan waxba la iga warsan miisaaniyaddii hore ee 2022-ka shilin iyadoon la iweydiin meeshay wax mareen iyadoo aan la iwarsanin miisaaniyaddan 2024-ka in qalinka laygu dhuftaan rabaa baarlamaanka uu email mariyo codsiga xasan sheekh maxamuud waa kaas codsiga labaadna waxaa weeye hal sano in la iigu dhufto markay ugu yar tahay hal sano oo muddo kordhin ah in la ii raadiyo baarlamaanka extension ay ii sameeyaan islaam allow 2000 macnihii haddee 2 sano iyo bar ayaaba u dhiman xasan sheekh maxamuud qiyaastii waa haddii la gaaro hadduu leeyahay sanad dheeri ah laygu daro shalayna maxamed cabdillaahi farmaajo xasan sheekh maxamuud muxuu ku lahaa madaxweynaha dictator weeye extension uu samaystay shaati isaga la eg buu tashay xasan sheekh maxamuud shalay ninkii lahaa farmaajo islaan uu furay ayuu macaasi kaga dhalayaa isagu ahaa af madaxweyne aan ahayn haddana caaw wuxuu la fadhiyaa sanad xataa la ii baaro xalayna waa tii uu ka soo degay isagoo shakaalka iska soo furay shakaalkii isagoo iska soo furay shakaalka intuusan furinna shakaalkii oo fawdo ah ajnabiga markuu la kulmay shakaalkii dhabarkuu saaray xasan sheekh maxamuud waad u jeedeen kama samaynaya anigu waxaan anigu ka samaynaya maahan villa soomaaliya mahad salaad isagana handadaad buu wadaa xildhibaanadana nin gurigiisa u hoydaa waa la la-yahay waxaa looga digay inay guryooda u hoydaan cabsi baa timaaday waxaa laga baqayaa baarlamaanka in qaraxyo laga fuliyo qaraxyo fara badan magaalada way ku jiraan laakiin bahasha hadda meeshay ugu xumayday soo gaadhayo madaxtooyada soomaaliya ayayba hadda macnihii cabsidu ka taagan tahay baarlamaanka cabsi baa ka taagan yaa ku qirxinaya masuun qof wata ma gaari ma naag boorso wadata ma nin lama kala yaqaano horta bahashii sidaasay isugu furatay ma arkaysee xisaabtii damul jadiid dowladnimadooda baarlamaankana mar kale aan ku celin doonaa haddii ay ka diidaan xasan sheekh maxamuud qorshihiisii in la dhameeyaa la rabaa xasan sheekh maxamuud iyo villa soomaaliya arrimooda meeshaasay maraayaan waa warkii ugu dambeeyey oo hadda waay 4 December 2023 xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda soomaaliya waxaa lagu dharbaaxay wasiirka arrimaha dibadda soomaaliya ninka la yidhaahdo huruuse oo u dhashay ciise maxamuud oo majeerteen ah ayaa lagu dhangalaaseeyey xafiiska gudihiisi sheekadaasi siday u dhacdayna waan idinka dabageyn doonaa
أفرتي بشا وسيركا الرماه الدبدة هروسي إساقو حيران شاتي عد إيو سروال مدو إيو سود أما إسكو جوك مدو أه إساقو وطا حفيز كيسي وحيكو كل مين قبضة مدحوينها الصومالية والبلعي والله قوم قعابو جهان حسن شيخ محمود جهان حسن شيخ محمود وحيكتر بشي نوفمبر إيا بشي أكتوبر حسابات كوسائر دا أرماها الدبادة تانا تانا انت أصدق الله حسابي صاحب وحكويري ماذا حسابي ها تكبو كويري ونكاك عي وكبحي جهان وحي دبت جوكتي بنتلان قيبت مدو روببكي صوماليا كدعي اي ساميين ايا وسير كان ارمها الدبت وحبو اقي بابو رميا اذيقا دولة صوماليا اساقو متلعي ايو قرقار وحبو قارسي ماشاس مركا جهان وحي كوراد جوكتي قرقار كاسي لسيي دادك بنتلان دقن دادك اي ساميين ماشاسي دولان كواحي ديادا مركا وبحي ارينتا وحي قاردي مدحوينا صوماليا حسن شيخ محمود ايو غارسيي وسيركا وحو كويري ارغيغا غبرنا دسانا ان الله دهي مركاسي كدب انا حلين ايو يري مدحوين حسن شيخ محمود وحو صوو عاي رئيس الوساري حمس عبد بره وحو كويري ارنتاسي نقدمي حمسو حمسيه وحو صوو عاي هروسي وسيركا ارمات دبت بلس لكن حفيزكا كون نقو يري أنا لا وجود لي. ويركو وصلنا نولانا يا. ويركو أنا هاي مجرتين. وعي. هروس حفيز كيسو كسر نقضي. حفيز كمر كسر نقضي. جاء سود ككرة. شاتي وطا. سود كان مدو وطه. أيو إسكب حيي. كرسي وكفر يصنع يو كرسي كان أكله. ايو معني هلكا كسوداي اني سي او بركدو سداس اساغو شاتيغي سوتا اساغا انت بدن عيركو فيريا وسيركا ارمها دبد او فيرسدا بس مركو ماشي كو فريستاي جهان حسن شيخ محمود وي اوسو غشا دنا ايدو خيران جلباب غدودن ايو درع خفيفه يدو وضطا أي أصغش وحي كتري محادث لو أليس محادث هذه ماشان محاكتها شاكور يا محادث ماشان كتها أنك أحكار لك ني ريا ما ديك أن حسابين أيو يري مركو نهي لبطن قراسو الله قبرنا قعن فضوضا مي مي وسيرك يا رماه قده دب اكبحي انديسي هروسي اوردي هرده ده لغتوزي قعنو طوري ماغي واسخبطي سود كيسي كرسي سارناب وصوق هذي مركاسي كدب يدو مركا نربح عشان لبا كله فطي سي جي ستي وسود كيسي نبر كغا دفتي يدا سود كلغيس او نبر كلغا دفنا مخيش مخو شيغايا هورتا ماركايس وسيركا ارمها دبدة صوماليا هروسي مس مشاكل كاسا قبصدي وحينا او بدنتahay maalmaha soo socda hadaan muqaalkeena wax ka bedelin
إنه يسعسلو الدنيا ها لب لبضان يبهدل كان كما شقين كرايو مجوغي كرواني ماشان مركز صوماليا قفك استيت كي سدوسن متلينين لبعطة دا سولي هروسي هرطا معنى إنه يسعسلو الدنيا إساقي إيا قبردي مدحوين حسن شيخ محمود أيا ماركا إسي استقالي جهان حسن شيخ محمود أيا لنقلاسة كلادة شيء أفرط بشا لبي يطبنات لبوضة كرسدح إلا بعطنك ساعد جيسك أفريكا مركا يا هيد كود يا أفرطا يا شن دقيقة مركا يا هيد أيا لنقلاسة داسي وحا أي كرد عضي وسارد أرمه الدباد الصومالي حفيسك مقالة مقدشو عاصمة الصومالي يقول هذا مركا أرطا ماركا يسيماش والي سيطن قلاسينا يا هذا النقطة مركا سويالك مدحوينا الصومالي قبديسو oo ergiga arimaha dibadda uu magacaabay protokoolkana ah horaan shir lagu qabanayay dakay ayay sidaas oo kale dad ugu dhangalaasaysay raisul wasaare Hamse Cabdi Barre gacayriyashiisay dhangalaasaysay waxa kamida mid xawaadla ah oo BBC da u shaqeyn jiray Farxaan Maxamed Jibcaale si fiican loo tumay waxa la dhangalaasay Cabdi Xaashi ku la socday aadan madoobe gacan yariisay darbaxsha ku dhufatay isagana daanku madoobey isla markii macnahe ki raaway si fiican macnahe mid kasta waxay dhaysay ma galeysid farxaan waa la reebay moogta haniga protokoolkii raisul wasaar raisul wasaaga dash gacan gabar gacan dheer waay masha Allah hadda ma fahmaysa aday waa la tumay wixii la duubay kulli mobilada kor soo tabi jaamacad oo ku taxnaydeen عبد حاشي سيدوك كي لسعودي بروتوكول كي سوالا دنقلاسي معني كار بالي ما قلي سيد مركي دنبانا قرت والا قلي دنقلاسا دا قب لكن انقلو يري سيدي يلو قلي لكن كي اهد المدوبة لسعودي دنقلاسي اوديبتي لبو اوديبي ويك لو ريقتي مركي سي كدب هدا ياك علينا ايه ماش هروك قلي مركي هرت مركي سي معني قبردو اهد بيوك عن فضود داي وينا قعن ديرتاي مركي علماء حسن شيخ محمود madaxweynaha Soomaaliya deysana way bangalaasada way ka soo hordaysa ee Haaji Macu Malaay Saalim Haaji Macu safiirkii Soomaaliya boqortooyada Saudiiga u fadhiday ha ina dheertiisa dharbaaxa inuu macnaheedu waa dharbaaxi gaarayba dharbaaxsho ayuu ku sitay isagana markii dambe waa tii markaysay uu iska dhigay xilka marka walaalayaal horta markaysay wasaaradda arrimaha dibadda wasiirkii Huruuse saasu isu casili rabaa كدبنا وحو لي هاي ماشان عني وحو كواي بنت لانا المدحوين ما يسو شرح عيا هرت حسابتي سماشي مرة يسانيك وسارد داري مهد بدها مركة صوماليا وسارد داري مهد بدها حكاة جهان حسن شيخ محمود ها هي مدحوينا صوماليا مركو لي اودك عن تيدها لقليو هدور دنتنا وحو ربع عرورتي سي ان اي دحلان كرسي وقتقو sawtay tay madaxweynaha Soomaaliya isaga ayaa isku ah nimba wuxuu leeyahay xilalku waa haye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ko madaxweynaha jamhuuriyadda waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raisul wasaaraha xukuumadda waa Xasan Sheekh Maxamuud gudoomiyaha madasha qaran waa Xasan Sheekh Maxamuud gudoomiyaha dhabta ee gobolka Banaadir waa Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka maaliyadda waa Xasan Sheekh Maxamuud wasiirka amniga waa Xasan Sheekh Maxamuud وسيرك أرمه الدبدة وحسن شيخ محمود وسيرك بترولك وحسن شيخ محمود قدوميها حسب يو بي دي وحسن شيخ محمود قدوميها شام عبد سمط وحسن شيخ محمود قدوميها باشا وعيسلي وحسن شيخ محمود عاقلك جود باشا علي جاف وحسن شيخ محمود مضح الشركة دا قاتك عدنان وحسن شيخ محمود مضح الشركة دا سيرك البوينت ريال استيت وحسن شيخ محمود ملكي لها شركة دقاتك يا عدنان وحسن شيخ محمود ملكي لها مشينك الدكدة وحسن شيخ محمود ملكي لها هولك سهل أروسيا ده لو قلتو وحسن شيخ محمود ملكي لها شركة بصصك سهل إيربورك دادك جاية وحسن شيخ محمود ملكي لها رولالك جايغة يا حمر وحسن شيخ محمود كأرميها للبحنت قبل كبنادر وحسن شيخ محمود انتاس او جغوين اه اساقا اسكو هاي حسن شيخ محمود
قدر كاسي سجا وحقيقتي كان سينينا ويا وحنا قادي دونا.